xaasiidii sheegayaa inaa tihiin saaca haddaba joogo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed cutub ka mid ah ama guuto ka mid ah qaybta koowaad hadda laga bilaabana loo diyaarin doono qaabka ay u dagaal degi lahayd ama dalka uga xoreyn lahayd kooxaha ubaska degmooyinka haray oo ii sheeg dhallinyaro adinka la mid ah oo ii sheeg walaalihiina noloshooda iyo waxbarashadooda mustaqbalkooda mugdi ugu jiro dadka ka qaadi lahaana aan nahay annaga iyo inta kale oo hadda kadib lasoo qori doono ama inta hadda la diyaariyey sida dugsiga harqabowe iyo dugsiga xanabuure oo hadda aan joogno maanta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in aad tihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed marka la yidhaahdo magac maskiinka ma ahan, waa quwadda dalka, waa sharafta dalka, waa tiirdhexaadka dalka. Qofka hadduu tiirdhexaadka dalka yahana wax ciyaar ciyaar ma ahan. Dadka hadda halkan fadhiyo ciidanka waxaa waayo qawidda dalka militariga, militariga dalkana waxaa waayo lafdhabarka. Waxaad ogtihiin inuu nanaafeeyey waayihii u dambeeyey, waqtigii u dambeeyey waxyaalaha aada u dacisan sida musuq maasuqa. Musuq maasuqana waxaa ogtihiin inuu yahay kaankare, kaankaraha weli wuu ka daran yahayo, kaankaraha hal qof uu diraa halka mustaqbalka.